تدوباتي تيرباتي هتوبتيجن دكتور عبد الرحمن آذن علمي بورلي وها السياسي كترسان قلها دحي حسبق معارض كوداني أياك جوابي هذا الكسوية ري وسيرك حنانا دحولها يكلوميسي غي سومالي لان سعيد سروب بورلي او دبا سعودا هذا الكه سروب أياكو تلما مينان وسيرك فهان سنين هل كاي مرأي سو سياسة دا سومالي لان واسيدا وهذا الكهو دغي سعيد سروب وحون هل كاو شيغي garashada iyo garaadka siyaasiga ku dhawaad 20 sano oo ku jiray hadana fahankiisa siyaasiga halka uu joogaa uu ino sheegay wuxuuna dee sheegaysaa in aanu fahansanayn saaxada siyaasadda Soomaaliland oo muddo badan ku soo jiray waxa uu runtii qori iyo rasaas la isu dhiibay ma hayne waxa ay ahayd kalsooni iyo isaaminaad siyaasadeed oo la abuuray اختراع عصوبة سياسة ساحات سياسة سومال لان كسو كردية مشرح مدحويني عبد الرحمن محمد عبد الله سعيد ساقا واحان لايا هاي لاباتان سنة دي وسيرة هاي دو لاباتان كان سنة با حقد ايو حمام باد كشاقينيس ايو كالقوقب كا بيلاها سومال لان ايو اسكدر كودا وحانا تهاي رونتي de todobaatan jir ku shaqo taga waxaan ku fiicanahay kala qaybinta iyo kala qoqobka tolkay waxaan saaka ku leeyahay Siciidow anoo ku soo qaadanay maansadii Abwaan Ibrahim Garle midigtaadu yey noqon mid tolkeedu murug weyn murjigaagu yuu noqon magli dilo walaalkii magacaagu yuu noqon mid xumaan ka maraka sida macawisaha qaar nimba maalin yuu xiran hadba ki murad lehna hawo noqon maqarsar hadba ki murad lehna hawo noqon maqarsar hana talin masiibiyo wax maqluuqa kala dila hanbaliyeynta gudoomiye xirsi hanbaliyeynaysay iyo gudoomiye Cabdirsaaq Khaliifna gudoomiye xirsi waanu fahanno waxa isleeda hadii uu madaxweyne noqdo shaqaalaha ka dhigto dugu ku ogaan doona gudoomiyuhu Cabdiraxmaan Buuim ka dhisayaayo madaxweyne ka dhigaya waxana ka wacnay inaadimka Cabdiraxmaan xaqaad ka caayiso ee aad ka barobagaandeynayso ee aad ka dheelaacaynayso inaad Cabdiraxmaan CV-ga wax xareysataabay xirsinagu ku ogaan doona gudoomiye Cabdirsaaqna dee 4 bilood buu ahaa gudoomiye golo wakiilo 4 bilood dee sababtaadu hanbaliyeen weyday garanmayne waxaan uunaan u fahanay xaqii Muuse inaad ka soo wabiso mala Cabdirsaaqna aad wax ka yara doonayso waxaan ku soo gunaanadayaa todobaatan jir baa tahay toobad seegin Axmed Saki Ibrahim CB Hargeysa.